qisooyinka la soo wariyo qiso kamid ah ayaan doonayaa inaan idin la wadaago. Qisadani waa mid la yaab leh oo hadii aad dhageysato adigu ku dhaado aad tacajabayso. Waa qiso qayaana iyo godisuqodid ah. Nin xaakim ahaa oo aad u qiimo badnaa oo cilmi badnaa oo la oran jiray Abu Layla ayaa waxaa u timi laba dumar laga haweenay oo dacwo ah. Labadan hablood ee kala dacwoonayo ayaa u yimi Abu Layla. Deetana Abu Layla wuxuu yiri, tiineeba hadalka bilaabayso. Mid ka mid ah ayaa tiri, anigaa bilaabayo. Waxay tiri, qaadiyow, islaantan aad arkayso ee aynu ishaysanno ee aynu kala dacwoonayno waxa weeye eeddaday. Eeddaday aabbahay la dhalatay weeye. Aabbahay aniga oo yar ayuu dhintay. Eeddaday ayaa isoo korisay, ayada ayaa qaaday oo isoo korisay, si wacan oo wanaagsanna waa isoo korisay. Markii aan qaangaaray ee aan weynaaday ayay nin ugu dartay, nin aynu qaraabo ahayn ayay ugu dartay. Ninkii ay ugu dartay oo Ilaahay ii calfay ayaa qudrad Ilaahay wuxuu noqday nin aad u wanaagsan, nin fiican ayuu noqday. Eedeey sidoo kale iyadu waxa u joogtay inan yar oo soo barbaarayso, gabar yar oo hadda soo qaangaarayso. Saddex sano kadib eedadey waxay ii quuri weyday. Ninka aynu wada joognay ayay ii quuri weysay bay tiri. Ninkii wanaaggiisuna waxay la jeclaatay inanteedii yarayd, waayo qofka markuu qof wanaagsan yahay, qof sharfan yahay, qof karaamal yahay, qof weliba cid weliba iska jeclaanaysaa. Ilaahay ummadiis intuba way jeclaanayaan. Waxay tiri, gabadheedii ayay ninkii la jeclaatay, waxayna go'aan ku gaartay inay gabadheedii ninkii ku darto. Ninkii ayay u tagtay, gabadhii ay u sheekaysay, way u shukaamisay, waxa weeye way isu geysay, way wada xariirisay. Gabadhina ninkiina gabadhii yaray siduu hadba ula haasaa weeye wuu ka hela. Ninku wuxuu yiri, waayahay gabadhan yarta waan guursanayaa. Hase yeeshee eeddaday waxay shardi ugu dhigtay, haddii aad doonayso in gabadhayda yar aan kugu daro aad guursato, gabadhii hore ee aan shalay ku siiyey eeddada u ahaa igu soo wareeji, dhalaaqeeda iyo furitaankeedana aniga gacantayda soo geli. Wuxuu yiri, waa diyaar, haya hawraarsan. Wuxuu yiri, waa diyaar, furinkeedii iyo waxeedina iyadu gacanta ka saaray. Markii ay arooska diyaarisay oo wax walba ay diyaarisay ayay eeddaday ii timid bay tiri. Deetana waxay igu tiri, ninkaagii waxaan doonayaa gabadhayda yarta inaan ku daro, adiguna dhalaaqaadi iyo furinkaadi anigu igu kaa dhiibay gacanta iga saaray, waad furan tahay, iska bax. Gabadhii waxay tiri, anigu xaaladda igu cakiran tahay, yaabanna ayaan iska tegay. Ninkaygiina gabadhii yarayd oo eeddaday ay dhashay ayaa sidii loogu daray. Eeddaday waxay tiri, nin baa qabay ayadu qudheedu, ninkeeda wuu maqnaa oo dalka markaa ma uusan joogin. Ninkii baa dalka, ninkii eeddaday ayaa dib u soo laabtay oo dalkii ku soo laabtay, wuxuuna ahaa nin ganacsada ah oo hanti badan haysto. Waxay tiri, ani maadaama aan garoob aha oo laysoo furay, eeddaday ninkeedii ayaan shukaansaday, ayaan isu qurxiyey, istusay, la sheekaystay. Kadibna wuxuu yiri, waxaan doonayaa oon diyaar u ahay in aan ku guursado. Aniguna waxaan ku idhi, haddii aad doonayso inaad guursato, maamada aad qabto eeddaday ah, meherkeeda iyo dhalaaqeeda iyo furinkeeda waxeeda dhan aniga gacantayda soo geli. Wuxuu yiri, waa diyaar, gacanta ayuuna ka saaray. Markii xaaladoodii gurigalkoodu diyaar noqday ayaa waxay tiri, eeddaday ayaan u tagay. Deetana waxaan ku yidhi, ninkaagi anigaa guursanayo, furinkaagi anigu gacantayda ku jiraa maanta, iska bax. Waxay tiri eeddaday, way iska baxday. Muddo markii la jooga oo sida lagu kala maqan yahay ayaa waxaa dhacday bay tiri, ninkii aniga iqabay ee aan eeddaday ka furtay ayaa dhintay. Eeddaday iyo gabadheedii yarayd iyo ninkii qabay gabadha yar ee gabadhaana horay ay usoo kala tageen ayaa dhammaantood dhaxalkii soo doontay oo usoo fariistay. Deetana waxay tiri, markii meesha laisugu yimi ayaa waxaan is aragnay bay tiri, ninkii hore iyada qabay oo markii hore furay oo gabadha eeddadeed guursaday. Xasuus
kalgacayl iyo wada sheekaysi kadib maxaba iyo jacayl iyo hasaawo kadib waxaan go'aansanay baa jiri inaan dib isugu soo laabano oo aynu isguursano deetana ninkii waxaan shardi ugu dhigay jiri mar kale in gabadha yarta ee daday oo waxa weeye dalaaqeedu aniga gacanta iga saaro oo waxa weeye halka lagu furo iyadoo dhalka loo fadhiyo meesha isugu yimi ayaan ee daday u sheegay baa jiri ninkeyga hor waan ku laabanaya dhalkaagina ninkeyga ayaa waxaan u sheegay baa jiri aniga ninkeygi hore waynu isku laabanayna adiguna ayaa eedada waxa u sheegay bay tiri inaynu isku laabanayno gabadheeda dhalaaqeedana iyada gacanteeda uu ku jira gabadheedana ay wadan karto abu leena markuu qisadii maqlay madaxa ayuu gacanta saartay dhagarta iyo hagardaamada iyo khayaanada la isu mareegayo iyo waxa silsilad dhacayo iyo sida iyo waxa silsilad dhacayo abu leena wuu yaabay madaxa ayuu gacanta saartay deetana wuxuu u geeyay amirkii muuminiinta ayuu u geeyay qisadii waxa la yiri amirkii qudhiisu waa yaabay wuxuuna yiri man xufara xufratun li akhihi waqaca bih qofkii walaalkii god u qodo god khayaana u qodo dhib u qodo isaga unbaa ku dhacaya isaga unbaa dalag dhahayo isaga unbaa ma garanaysaa dhibaatada ay soo gaaraysaa gabadhii waxay isku heshay oo ay dib u hanantay ninkeedii hore dib ayay u hanatay oo waay heshay hantidii ninkii kale ee eedadeed ay kala wareegto kaga dhintina waa ay heshay hanti ii ninba gabadhii way isku heshay khayaanada iyo dhagarta loo maleegayay marka waxa weeye haddaad khayaano iyo dhib iyo dhagar aad maleegto adiga unbay kugu soo laabanaysaay meel kale ma aadayso marka waxaad isku daydaa in ummadda aadan khayaanin aadan dhagrin dhibna aadan u geysan waad mahadsan tihiin meel walba ood joogtaan qisada haddii ay kusoo gaartana sii faafi asxaabtaada kalena sii gaarsiiye si ayagu qudhooda ay ugu faa'iidaystaan.